رمضان كريم كريم كريم. السلام عليكم وأنك سلام إدا وذا ميل والبواجوك تيدو حانكو ليه نهاي رمضان كريم هدي أن نهاي بهدا مرا عدا شو الله إياه مهد لأو رمضان كيس الدحاد إنو سور تقلين إياه إنا ستو سيدن كله وذاقنا معلومات شي كوي انتحانا أو كساب سندن كاقون كرورسيغا سردون كي معلومات اللي حريرة دن بباريستا sheekadaani waa mid kale oo xiiso badan oo aan ka dhaxulnay sheekooyin kale oo aad u tira badan oo ku saabsan dhanka sirdoonka iyo baarista oo aan doonayno inaan idin la wadaagno insha Allah hadii waqtigu ino saamaxo inkastoo magaca sheekadan aan marka hore idin la wadaageynin qaybta hore ee sheekada ayaan markaan eegayna waxa si xoogan u yeereysay codka diyaaradaha lagu talagalay in baarashoodyada looga boodo xilli diyaaradana ay daruuraha ay dhaxmareysay gudaha diyaaradda bartamaheeda waxa taagnaa wiil dhalinyaro ah oo da'diisa ay sodomeeyadii ay tahay wuxuu eegayaa albaabka hoose ee diyaaradda oo furnaa kaas oo loogu talagalay in laga boodo waxay indhihiisa ay qabanayeen isaga oo dul heehaabaya daruuraha ay diyaaradda dhex jibaaxaysay halka dhulkana uu hawada sare uga muuqday sidii inuu yahay mid aad u yar isagoo sidii meesha u taagan welina hoos eegaya ayaa wuxuu gadaal uu ka maqlay codka taliyaha tababarka ciidanka baarashuudka taliyaha ayaa wiilka yaraa waxa uu ku yiri iska hubi in baarashuudka sidii loogu talagalay uu u xiran yahay iskuna diyaari inaad duusho wiilkii dhalinyarada ahaa durba wuxuu baaris degdeg ah ku sameeyay baarashuudkii uu watay kadibna waa u dhoola cadeeyay xilli uu maqlay taliyihii baarashuudka oo ku leh jiid xariga baarashuudka marka aad marayso 1010 ogowna mar walba oo aad daahdo in halista ay kugu sii kordhayso haddii aadan xariga jiidin may maqlaysaa aadam sabri ayaa waxa uu ahaa ruuxa dhalinyaradan idinkaga sheekeynayo markaasi kadibna suulkii ayuu u taagay taliyihii sidii inuu leeyahay si fiican ayaan kuu fahmay kadibna taliyihiisi ayaa wuxuu weydiiyey ii sheeg tirada ugu fog ee aan xariga ku jiidi karayo taliyihii ayaa markaasi inta dhafoorkii uu kadooday sida inuu fikirayo oo kale waxa uu ku yiri marka aad amrayso waa inaad ku dhawaad aad joogtaa 1010 ama 7 balse ugu halista inay xilligaasi ay badan tahay laakiin samaxay tahay sababta aad su'aashan ii weydiisay aadam sabri ayaa markaasi marka la dhoola cadeeyey isagoo iska indhatiray inuu taliyihiisi ugu jawaabo su'aashii la weydiiyey ilbiriqsi kadibna waxa uu maqlay taliyihii uu ku qaylinayo waa xilligii bootinta isdiyaari 3 2 1 boot aadam ayaa markaasi isagoo daqiiqadna aanan fikirin horey ka duulay waxaana jirkiisii uu bilaabay inuu ku dabaasho hawada sare isagoo isla xilligaasi waday tirintii jooga hawada 1001 2003 uu ka gaaro taliyihii baarashuudka ayaa markaasi aadam sabri markii uu booday kadib dhankiisii sii eegay markaas ayaa inta uu qoslay waxa uu ku yiri allah muxuu wiilkiisii yahay waa midka ugu geesisan ciidankeenna laakiin war muxuu sameynayaa ninku xilligaasi aadam sabri tirintii ayuu weli uu sii waday isagoo hawada sare dhex jibaaxayay welina xariggii baarashuudka aanan jiidin 1005 1007 markii halkaasi uu marayo ayuu xariggii uu jiiday baarashuudka ayaa markaasi xawaariyay aadam sabri uu ku socda hakiyay isagoo hawada sare isku sii fidiyey markaasi kadib aadam sabri waxa uu bilaabay in xariga baarashuudka uu jiheeyo si degitaankiisa nabadgelyo ugu dhammaado goobta uu rabana u gaaro ilaa ugu dambayntii cagihiisi ay taabteen goobadii cadeed ee lagu talagalay inuu ku dego waxay goobadaasi ay ku dhex taallaa xarun militari oo ciidamada ay adeegsadaan goobtii aadan sabri uu ku soo degay meel u jirta 100 mitir waxaa taagan 2 nin oo midkood waxa uu xiran yahay dharka ciidanka militariga waa sargaal jeneraala halka midka kalena uu xiran yahay dhar iska caadiya jeneraalka dharka ciidanka wata ayaa markaasi ninkii kale waxa uu ku lahaa innaba caadi maahan wiilkan ee ma jiraan xirfado kale uu yaqaano oo xariif uu ku yahay ninkii dharka caadiga ahaa wata ayaana markaasi dhoola cadeeyey isagoo ugu jawaabay la yaab miyay kugu noqonaysaa haddii aan ku iraahdo wiilkan aad la yaaban tahay baarashuudka sida loo isticmaalo waxuu bartay muddo haatan laga joogo oo keliya 1 toddobaad jeneraalkii ayaa markaasi dhankii ninkii dharka caadiga ahaa wata inta uu soo eegay ku qayliyey xilli wejigiisii la yaab uu ka muuqday ma dhici karta midaas waayo sida qof khabiir ah oo kale ayuu hawshan ugu soo booday waa arrin la yaab leh ninkii kale ayaa markaasi hadalkii qaatay wuxuu yiri tani waa mid ka mid a waxyaabaha wiilkani uu kaga soocan yahay kuwa kale waayo si deg deg ah oo cajiiba ayaa wax walba uu ku baranayaa maskaxdiisana ay u fududahay
xilligaasi aadam sabri waxa uu duubayay baarashuudka isaga oo meel doonaya inuu iska dhigo waxaana baarashuudka uu ku celinayay halkeysi markii ay u soo dhawaadeen labadii nin si ixtiraam leh ayuu u istaagay isagoo ku salaamay salaanta ciidanka markaasi kadib waxaa hadlay ninkii dharka caadiga ahaa watay isagoo aadam baray ninkii jeneraalka ahaa waxaana uu ku yiri kani waa jeneraal caadif mukhtaar waa taliyaha ciidamada hawada wiilkii ayaana markaasi mar kale salaantii ciidanka ku salaamay jeneraalka isagoo uu ku yiri waan ku faraxsanahay la kulankaada mudane amarkaada ayaana ku shaqaynayaa waxaa laga yaabaa in in badan oo idinka idinka mid ah inay isweydiinayaan muxuu yahay ninkaani dharka caadiga wata ee isbaraya jeneraalka iyo sarkaalka dabcan wuxuu ahaa ninkaasi nin ay dowlad walba ay qariso islamarkaana ay ku tilmaamto hooska hawada ee aanan la arkin in yar oo naga mid a ayaa garanaysa waxay shaqada ninkaani ay tahay balse aan idiin bayaanayo waxuu ahaa taliyaha muqaabaraadka ama sirdoonka ee dowladda masar jeneraalka ayaa markaasi aadam waxa uu u jeestay dhankiisii isaga oo weydiiyey su'aalo ay ka mid ahaayeen wiil yahow ma jiraan xirfad kale oo aad leedahay oo aanan ka ahayn in aad taqaana sida baarashuudka loogu boodo aadam oo markaasi ay ka muuqato dhabnimada hadalka ayaa markaasi waxa uu yidhi waxaan garanayaa adeegsiga dhammaan noocyada kale ee hubka laga bilaabo bastoolada ilaa sawaariikhda ilaa gantaalada sidoo kale waxaan garanayaa dhammaan noocyada dagaalka iyo gaadiidkaba waxaan kaloo aan garanayaa adeegsiga raadeerada lagu wada xiriiro jeneraal caadif mukhtaar ayaa markaasi intii wejigii wiilka aadam uu aad u fiiriyey weliba si la yaablo u eegay waxa uu ku yidhi tani waa arrin kale oo la yaab leh taliyihii sirdoonka ee dowladda masar ayaa markaasi inta dhow la cadeeyey waxa uu yidhi waxaa intaasi u sii dheer inuu garanayo ku hadalka lix luqadood iyo qaababka kala duwan ee la isku qariyo cadowgana loo dhexgalo xogna looga keeno jeneraal caadif mukhtaar ayaa markaasi inta uu eegay dhankii taliyaha sirdoonka wuxuu ku yidhi maxay noqotay natiijadii tijaabada laga qaaday celceliska caqligiisa taliyihii sirdoonka ee dowladda masar jawaabtiisii si xirfadaysan ayuu u bixiyey oo wuxuu yidhi darajada sare in badan ayuu ka sarreeyaa jeneraal caadif mukhtaar ayaa markaasi madaxii ruxay isaga oo la yaabin xirfadaha badan ee uu aadka u yaqaana wiilkan dhallinyarada ah waxaana uu ku yidhi waxaan u malaynaya dadka noocaani oo kale keliya in filimada iyo ruwaayadaha booliiseedka uun laga helo balse isaga oo waaqici ah ama run ah ayuu maanta ila joogaa waana ii kow taliyihii sirdoonka ee dowladda masar ayaa markaasi inta uu qosla wuxuu ku yidhi aniga xitaa sidaas ayaan moodi jiray balse waxaan wax walba aan aaminay markii wiilkaani yar uu nala shaqeeyey waana xubinta keliya ee taliskeenna ka tirsan oo haysta lambarka N1 ogowna xarafka N waxa uu u taagan yahay dadka dhifka ah ee aanan la heli karaynin halka xarafka N01 uu isna u taagan yahay inuu kaalinta koowaad uu kaga jira dadka markaasi uu ku dhex jiro ruuxa waana xarfo qarsoon oo sirdoonku ay adeegsadaan marka ay doonayaan saraakiisha jeneraalada inay la wadaagaan macluumaadka askarta meesha ku dhex jirta caqligooda intaasi kadib taliyihii sirdoonka ee dowladda masar waxuu eegay dhanka iyo aadam sabri waxaana uu yidhi waxaan ku siinaynaa muddo 30 daqiiqo ah si aad u soo maydhato una soo diyaar garowdo waxaan kugu sugaynaa xafiiska jeneraalka waayo howlgal muhiim ah ayaa jira si dhaqso ahna isku soo boobsii aadam sabri ayaa markaasi mar kale salaantii ciidanka u saaray taliskii halkaasi joogay kadibna waxa uu dhaqaaqay dhanka iyo teendhadiisii markaas ayaa taliyihii sirdoonka inta uu soo eegay dhankii iyo jeneraalka waxa uu ku yidhi waxaan u malaynayay in badan oo dadka ka mid ah in jiritaanka wiil sidaani oo kale ay tahay arrin mustaxiila oo aanan dhici karaynin balse haddii aad dib ugu laabato howlgalladii loo diray ee uu ku guulaystay wiilkan waxaad arki lahayd inuu ku guulaystay howlgallo mustaxiil ah in lagu guulaysto aanan dhici karaynin macquulna aanan ahayn isagoo weliba adeegsada xirfado aad u sarraysa oo cajiiba sababtaasi daraaddeed taliskeenna sirdoonka waxay u yaqaanaan aadam ninkii mustaxiilka ahaa aadam sabri markii uu isi soo diyaariyey islamarkaana uu soo galay qorkii jeneraalka waxuu ahaa mid si heer sare u labisnaa xilligaasi adigooba aad moodid inuu sanba ahayn ninkii 30 daqiiqo ka hor baarashuudka ka soo booday markaas ayaa taliyihii muqaabaraadka ama sirdoonka aadam waxa uu u tilmaamay kursi halkii yaalay markaas ayaa waxaa lagu yidhi fadhiiso howl ayaan kuugu wacnay waxaana howshaan kuugu wacnay ay tahay in taliska ciidanka hawada ay naga dalbadeen inaan ka caawinno howlgal muhiim ah oo aad u adag waxay u baahan yihiin nin sirdoon oo xirfad sare leh mana jiro howlgalkaani adig mooye cid kale oo kaaga habboon sidaasi aaweyd dhageysa jeneraal caadif mukhtaar hadalkiisana si fiican u dhuux jeneraalkii ayaa markaasi wuxuu farta uu ku fiiqay aadam waxaana uu tusinayay sawir fotograaf ah oo midabaysan waxaana uu ku yidhi si fiican u eeg ninkan sawirkiisa waa jeneraal xamaar mid ka mid a aqoon-yahanada ugu waaweyn dhanka duulista iyo diyaaradaha ee ay masar leedahay ninkan waxa uu ka howlgelayay naqshadayn sir ah oo diyaarad nuuc cusub a loo samaynayay
tijaabooyinkii si ugu dambeeyna guul ayay qarka u saarnaayeen. markii uu Faransa u duulayay si uu halkaasi uga qayb galo shir duulimaadyada u qaas ahaa kaasoo magaalada Paris ka dhacayay, inkastoo ilaala adag oo aad u xooggan ay la socdeen, haddana ninkan jeneraalka gabi ahaantiisba meel uu jaan iyo cidhib dhigay waa la weysan yahay. markii jeneraalka sidaasi uu ku yiri wejigii Aadam Sabri xoogaa yaab ayaa ka soo muuqday oo waa uu kadkadoodnaa. markaas ayaa jeneraalkii si deggan waxa uu weydiiyey, soo macquul ma ahan in ninkani la afduubay oo dowlad kale loo tahriibiyey? jeneraal Mukhtaar ayaa markaasi kadib madaxii luxay isagoo ku jawaabay, maya, waayo dhammaan duulimaadyada waddooyinka Baariis ka bax waanu kormeernay annaga oo kaashanayna booliiska Faransiiska. Aadam Sabri ayaa markaasi kadib waxa uu ku yiri, soo macquul ma aan taliyeed, tusaale in sanduuq diblomaasi ah lagu qariyey laguna qaaday? jeneraalka ayaa markaasi intuu dhow la cadeeyey waxa uu ku yiri, waan la soconnay, sidoo kale dhammaanna Baariis ayaan ku wadnay agabkii sanaadiiqda ahaa ee Baariis ka baxay, isaga oo mid walbaana sheegay in ay ka ogaadeen qalabka muraayadaha ah ee sanaadiiqda lagu baaro, balse ma jiraan wax meeshaasi ka soo baxay, ayuu hadalkii ugu soo koobay. Aadam ayaa markaasi intii wejigiisii uu kadooday waxa uu isyiri, sida in uu aada u shakisan yahay, haddii sidaasi ay tahay waxay la micno tahay in Baariis weli uusan ka bixin. jeneraalkii markaasi isagoo madaxii ruuxaya ayaa wuxuu ku yiri, waa sidaas, hawsha adiga lagu xil saarayana waxay tahay in ninkaasi aad soo hesho aad keento nolol ama geeri. jeneraalkii weydiisii ma uusan dhammaystirin, aadamna ma uusan weydiinin wax weedhaasi raacayo, waayo wuxuu ogaa in nin sida Dr. Jamaal Camaar oo kale ah oo aqoonyahan weyn ah uu xambaarsan yahay sira dowladeed, kuwaasoo haddii gacanta dowladaha cadowga ay ku dhacaan ay la micno noqonayso inay halis weyn ay ku soo wajahan tahay cadowgoodana sirahoodii uu ogaaday. sidaasi awgeed, marba haddii la awoodi waayo isaga oo nool in gudaha dalka dib loogu soo celiyo, waxaa qasab noqonaysa in la dilo si sirta uu haya aysan marnaba bannaanka uysan u imaan oo cadowga aysan u gacangelin. waana arrin uusan marnaba Aadam jeclayn, balse waajibaadka qaranka iyo sirta dowladda ayaa ka muhiimsaneyd ninkaasi noloshiisa. ilaan malaayiin ruux ayaa noloshooda halis ay gelaysaa haddii gacanta cadowga ay ku dhacdo sirta la doonayo in laga qariyo dowladaha kale. in cabaara markii la aamusnaa waxaa hadlay taliyihii sirdoonka ee dowladda Masar, waxaana uu yiri, biri ayaa safraysaa weliba diyaaradda adigoo raacaya toddobada subaxnimo, adiga oo Baariis ka deganaya, kadibna waxaad ku degi doontaa isla qolkii uu deganaa Dr. Jamaal Camaar. taliyihii sirdoonka markii intaasi uu yidhi, inta uu cabaar yara aamusay uu dhoola cadeeya, ayaa mar kale waxa uu Aadam uu ku yiri, waxaad israaci doontaan Tawfiiq. aadam ayaa markaasi dhegtii taagay isaga oo sugaya in taliyaha sirdoonka weydhiisa uu dhammaysto, balse waxa uu yaabay markii uu maqlay taliyaha sirdoonka oo hadalkiisii sii raaciyey, waa gabadh sagaalada laguna magacaabo Mini Tawfiiq, waa gabadhii ugu horreysay ee ku soo biirtay muqaabiraadka dalkeenna, waa gabadh caqli badan sidoo kalena geesiyad ah. taliyihii oo aan hadalkiisii dhammaystan ayuu Aadam si geesinimo iska doonay isaga oo hadalkiisii ku kala jaray, waxaana uu yidhi, laakiin mudane, anniga howlgallada keliya ayaa fuliya oo keliya ayaan shaqeeyaa, arrintaasina caado ayay ii noqotay. markii intaa laga soo tagana iyadu waa gabadh, waayo aniga waxaan u baahanahay deganaan iyo in neerfahayga iyo dareemahayga aan dejiyo muddada howlgalkaani aan wado. midda kale, intaasi markii uu marsiinaya taliyihii sirdoonka ayaa hadalkiisii ku kala jaray Aadam oo waxa uu ku yidhi, way ku raacaysaa gabadhaas, tanina waa amar aan ka daba hadal lahayn. aadam ayaa markaasi si carale ilkihii isugu qaniinay oo isku giijiyey isaga oo taliyihii ugu jawaabay, amarkaada ayaa jira taliye, haatan miyuu ogolaanaysaa inaan baxo si aan isku soo diyaariyo? halkaa ahay noo joogta qaybta xigta ee sheekada cusub ee sirdoonka. waxaa soo tarjumay saaxiibkii Anteeno, anigoo mar cadde ayaa kula socodsiinaya qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doonno. nabadgelyo. Ramadaan kariim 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 kariim.